gudoomiyaha jaamacadda Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhawaan ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, kaasi oo ku aadanaa inuu taageersan yahay ruqsadda lagala laabtay jaamacadda Togdheer, waxaana jaamacaddan lagu eedeeyey in tayadeeda waxbarasho ay tahay mid liidata. Gudoomiyaha jaamacaddaasi oo shir jaraa'id ku qabtay isla jaamacadda gudaheeda ayaa sheegay in jaamacadda Togdheer ay tahay ama ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn Soomaaliland, isla markaasina tayadooda waxbarasho ay sarreyso, sida warbixintani uu burcay nooga soo diray Maxamed Axmed Jeesto. iyadoo maalintii shalay uu shir jaraa'id qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland, Cabdillaahi Ibraahim Habane, kaasi oo ruqsaddii kala noqday jaamacadda Togdheer University ee magaalada Bro, taasi oo horey loo oran jiray Addis University, ayaa waxaa isna maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Bro. Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University Cali Cashuur, kaasi oo jawaab ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay wasiirka waxbarashada Soomaaliland, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan: waxa la yaab noqotay oo u qaadan waa noqotay markii wasiirku uu yidhi waxaan taageeray rusqad kala noqoshadii hay-adda tacliinta sare ee Soomaaliland ay kala noqotay jaamacadda Togdheer International University. Waxaa la hubaa in jaamacadda Togdheer International University tahay jaamacadda koowaad ee ugu tayada badan gobolka. Halkan waxaa ku hayaa warqadii ugu horreysay ama waxay shahaadadii ugu horreysay ee ay hesho jaamacaddu markii la aasaasay 2011 ay ka heshay isduuhii wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee gobolka Togdheer. Isla sanadka jaamacaddu waxay heshay oo ay aqoonsigeedi sidoo kale ka heshay wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, agaasimii tacliinta sare ee waqtigaas Qadar Axmed Diiriye. Guddida tacliinta sare ee Soomaaliland shahaadadii ay ku aqoonsadeen jaamacadda oo imikaa Togdheer International University iyaduna wataas, waxaa shahaadadaas ay shaqaynaysaa muddo 4 sannadood ah. Geesta kalena gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University Cali Cashuur ayaa sheegay inay rufsad sharciya ka haystaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliland 2017 inaan magacii jaamacadda bedelay. Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, isla markaana ahaa kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare maadaama wasiirku safar dibadeed ku maqnaa. Waxa uu wasiirku aqbalay 29 bisha 3 2017 codsigaas oo uu ku aqba ahaa inaan magaciis ka bedelayno oo aan magacda cusub qaadanayno, isagoo wasiirku arrintaa dareensan muhiimaddeeda waxa uuna siiyey warqaddii iyo ogolaanshihii. Waxa iyaduna culays keentay markii jaamacadda ardaydii oo itixaan ku jira oo itixaankoodu wataa ciidan la soo abaabulay oo dariiskoodii xidhan oo meel ay ka yimaadeenaan la garanayo ay jaamacaddii galafeen, waxay keentay in ardaydii loo cagajugleeyo. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada tacliinta sare waxaan farayaa inay cadaalad ku khilaafkan u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Togdheer University ayaa ku soo beegmaya muddo yar ka hor markii ay beddeshay magaceedii hore ee Addis University, taasi oo la baxday magacan cusub ee Togdheer University. Maxamuud Maxamed Taajir Maxamuud Jeesto, Afrika Cable TV, magaalada Bro.